ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida meediya xogo xasaasiya ayaan kula wadaagayaa ururka xisbullah ayaa weerar ciri dhula ku qaaday yuhuudda islamarkaasina xasuuq baan u geystay guutada alkasam ayaa dabin xooggan u dhigtay ciidamo ka tirsan yuhuudda islamarkaasina god ayay soo galeen halkaasi ayay dukum daakum kaga dhigeen konton iyo siddeed weerar ayaa lagu qaaday saldhigyada maraykanka wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya aan ku horreeye ururka xesbullahi ayaa jimcihii maanta ku dhawaaqay in ay duqeeyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidammada israa'iil isla markaasina ay si toosaay u duqeeyeen halka israa'iilna ay duqeymo ka geysteen deegaano badan oo ku yaalla koonfurta lubnaan xisbullah ayaa sheegay in ay beegsadeen isku imaatin ay ciidamada israa'iil ku lahaayeen meel u dhow goobta almaraj waxaana ay xaqiijiyeen inay halkaasi si toosa u garaaceen khasaare xoogganna gaarsiiyeen yahuudda xisbullah ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay beegsadeen isku imaatin ay ku sugnaayeen ciidamada israa'iil ee ku sugan meel u dhow xerada ra'im taasoo keentay in ay si toosa mar kale u garaacaan xisbullah ayaa markii dambe sheegay in ay duqeeyeen isku imaatin kale oo ku sugnaayeen askarta israa'iil meel u dhow saddex xagalka teyhad waxaana gaarsiinay jab xooggan ayay warbixinta ku sheegeen idaacadda ciidamada yahuudda ayaa ku dhawaaqday in ay xirtay waddooyinka waaweyn ee gobolka sare ee gelile kadib markii la riday gantaalada lidka taankiyada islamarkaasina dhanka lubnaan laga soo weeraray jidadkii waaweynay ayay xidheen ayagoo ka cabsanaya in waxyeello xoogan ay soo gaarto shacabka halkaasi ku dhaqnaa ee yahuudda ah sidoo kale weriyo ka tirsan aljazeira ayaa soo sheegay in duqaynta Isra ay, ay israa'iil la beegsatay agagaarka magaalada marka ee koonfurta lubnaan gantaallo ay israa'il leedahay ayaa sidoo kale lala beegsaday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta lubnaan israa'iil ayaa madaafiic ku garaacday agagaarka magaalada aitaruun ee ku taalla bartamaha koonfurta lubnaan duqaymaha israa'il ayaa lala beegsaday magaalooyin mays aljabal bani hayaan oo ah koonfurta lubnaan xisbullaahi israa'iil ayaa maalin kasta duqaymay isweydaarsada tan iyo bilowgii daadadka al aqsa kaas oo ay fuliyeen iska caabinta falistiiniinta oo kasoo horjeeda qabsashada marinka kasa geesta kale alqasam ayaa baahisay muuqaal dabin ahi oo ciidamada israa'il loo dhigay islamarkaasina godka markii ay soo galeen halkaasi shan kamid a lagu xasuuqay guutada alqasam ee garabka militari dhadhaqaaqi iska caabinta ee camas ayaa baahiyey muuqaal muujinaya dabin ay u dhigeen tunneel ku yaalla agagaarka masjidka alnasar ee bayd hanuun muuqaalka ayaa muujinaya sida ay alkhasam ugu guulaysatay in ay goobtaasi kusoo jiidato ciidamo ka tirsan kuwa injineerada yahuudda islamarkaasina ay gebi ahaanbaqarxiyaan injineeradii iyo raggii hubaysna ee halkaasi soo galay mid ka mid ah ciidamadii yahuudda ayaa ahaa sargaal sare waxaana la arkayey muuqaalka halkaasi laga duubay asigoo kaamiradda taabanaya kadibna halkaasi lagu qarxiyay gebi ahaantoodba konton iyo sideed weerar oo lagu qaaday saldhigyada maraykanka ee ciraaq suuriya tan iyo toban iyo todobadii oktoobar wasaaradda difaaca maraykanka ayaa sheegtay in saldhigyada militari ee ciraaq iyo suuriya la weeraray kontan iyo sideed jeer shir jaraa'id ay qabatay afhayeenka aqalka cad saabiriina ayaa sheegtay in weerarada ilaa iyo hadda dhaawacyo fudad ka soo gaareen in ka badan konton askari oo maraykan ahi dhammaan xubnihii dhaawacmay waxa ay kusoo laabteen qaarkood ayay tihi shaqadii saldhigyada waxay intaasi ku dartay soddon iyo kow ka mid ahi weerarada ay ka dhaceen suuriya iyo labaatan iyo todoba ka mid ahi ciraaq saabirina waxay xustay in ciidamada maraykanka ay kaga jawaabeen duqaymo xagga cirka ahi oo ay ku qaadeen xarumaha taliska xarumaha lagu kaydiyo hubka iyo goobaha lagu tababaro kooxaha ay iiraan taageerto weerarada ka dhankaa saldhigyada maraykanka ayaa la rumaysan yahay inay jawaab u yihiin taageerada maraykanka ay siiyeen israa'il duqaymaha ba'an ka waddo marinka kasa israa'il ayaa weerar cir iyo dhul ahi aan kala joogsi lahayn ku qaaday marinka kasa tan iyo markii ay soodinta ka gudbeen kooxaha iska caabinta falastiin ee xamaas todobadii aktobar ugu yaraan kow iyo toban kun iyo shan boqoloo falastiiniin ahi ayaa lagu dilay tan iyo markaasi oo ay ku jiraan in ka badan toddoba kun iyo siddeed boqol haween iyo carruur ahi sagaal iyo labaatan kun laba boqol oo dhaawac ahi si kastaba ha ahaatee ciidamada yuhuudda ayaa weli ku sugan isbitaalka shifa islamarkaasina xasuuq ba'an ayay ka wadaan fadeexad culus ayaa ku soo baxday kadib markii ay halkaasi godad ka raadiyeen ayna ka waayeen ayagoo soo dhoodhoobay been abuur waxa ayna sheegayaan mararka qaar muuqaalo lasoo jarjaray oo sheegaya inay halkaasi ku arkeen godod ay ku sugnaayeen ururka xamaas qoryo iyo waxyaabaha qarxa ayay halkaasi dhigeen weli aagaasay xasuuq ba'an ayaa ka socdo caalamka intiisa badan ayaa si xun u canaananaya ciidamada yuhuudda dhegaystow <coughs> ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka